balse waxaa hortaagan caqabadooyin kala duwan oo kaga imaanaya dhanka xukuumadda dowlad deegaanka soomaalida ayaa qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dowladeegaanka laba maalin ka hor waxaa la sii daayey toddoba xubnood oo la xirnaa cabdi maxamuud cumar kuwaasi oo gebi ahaanba wax dembiha laga waayay sida dowladda ethoobiya ay sheegtay sidoo kalena waxa ay sheegeen in la sii daynayo cabdi maxamuud cumar maalmaha soo socdaa balse taniyo shalay ilaa darraad waxaa hadalhayn badan ka dhalatay gudaha dowlad deegaanka soomaalida kaasi oo guux siyaasadeed ku dhaliyey sii deynta cabdi maxamuud cumar maanta waxaa shir jiraa id ku yeeshay gudaha magaalada jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka xisbiga o n lf kuwaas oo ka wada hadlay qaabka sii deynta lagu sii deynayo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka iyo sidaa ay uga fal celiyeen dadkii kusoo dhibaatoobay waktigii xukumaddiisa ay jirtay xubna afka a n l f ku hadlayay si adagna u hadlay ayaa waxa ay dowladda federaalk ee ethoobiya ka codsadeen in aan marnaba si sharci darra ah aan lagu sii daynin cabdi maxamuud cumar islamarkaana ay tahay in sharciga la horgeeyo xubnahan a n l f u hadlay waxa ay sheegeen in cabdi maxamuud cumar uo gaboodfallo waaweyn ka geystay gudaha dowlad deegaanka soomaalida wakhtigii uu isaga xukunka joogay waxayna dowladda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan haddii xabsiga iyo dembiyada kale iyaga gaarka ugu haysteen ay waxba ka waayeen ay iyaga cadaaladda ugu raadiyaan waxayna sheegeen cabdi maxamuud cumar iyo qaar ka mid ah xubnaha hadda la soo daayey oo ay ku soo magac dareen maxamed sheekh mukhtaar sowbane in ay cadaaladda horgeyn doonaan maxamed sheekh mukhtaar suubane oo laba maalin ka hor la sii daayey waxa ay ku eedeeyeen in uu ahaa shaksi markii hore ururka o n f ka mid ahaa ka dibna dhacdooyin lama ilaawaan ah ka sameeyey gudaha dowlad deegaanka soomaalida taasina aynan ahayn mid layskooga harayo ilaa inta uu raalligelinka bixinayo waa sida ay sheegeen xubnihii shirka jaraa'id qabtay ee ka hadlayay sii deynta cabdi maxamuud cumar iyo xubnihii maxaabiista aisla ahaayeen dhanka kale waxaa lagu soo warramayaa in ay jiraan shirar hoose oo ka dhacaya gudaha dowlad deegaanka kuwaasi oo lagu arrinsanayo qaabka ay dowladda ethoobiya ku sii daynayso cabdi maxamuud cumar waa madaxweynihii hore ee dowla deegaanke kaasi oo ina gebi ahaanbaraallikaen xukumadda hadda joogta ee horjoogaha ka yahay mustaf moxamed cagjar kaasi uhm <Tower> <cima> <it> <smari> <ând> oo in badan ku soo celceliyey in cabdi maxamuud cumar uusan wax qiimaha ugu fadhiyin sii dayntiisa iyo haddii uu halkaasi ku sii xirnaado waxaana xogahaynu helina ay ku soo warramayaan in cosiyada kala duwan ee dowladeegaanka kaga imaanaya dowladda dhexe e ethoobiya ay u sababi karto in xabsigaasi uu ku sii jiro madaxweynihii hore ee dowla deegaanka kaasi oo rajo weyn laga qabay in la sii daayo maalmaha soo socda إيادا أو حمنات إيه كلا إيه حبس دي كولات شري عبد المهد محمد عباس شيخ مختار محمد صوباني عبد الرساق سحان علمي فرحان عبدي ماتون عبد النور هوفي عبد الله داري إيو عبد واسع أسناتي كواسا يهيان حمنه إيه حبس دي لمدة شري سنة madaxweynihii horeee dowla deegaanka cabdi maxamuud cumar cabdi iley balse lama garan karo cabdi maxamuud cumar xariggiisa iyo sii deyntiisa sida ay noqon doonto iyadoo caqabadaha kala duwan ay hor taagan yihiin sii deyntiisa dowladda deegaankana ay ka codsanayso dowladda dhexe in aan si fudud oo sahlan lagu sii daynin